subax wanaagsan saaxiibeyl ku soo dhawaada warka subaxnimo ee radio kulmiye qodobada saaka ugu waaweyn waxa kamida cabsi xoogan oo ka taagan dalka Kenya ee hoggaamiyaha mucaaradka waddankaas oo calaamiyay kacdoon lagu reeyay dawladda waddankaasi ciidamada maamulka Soomaaliland oo isku sameeyay dad shacab ah oo doonayay inay sameeyaan dowlad bax ay ku taageereen shacabka la socanood wasiirada arrimaha dibadda jaamacadda carabta oo ka degay biixirin hal dhinac oo ay wado dawladda waddanka Ethiopia ku dhawaad 4000 oo neef oo lagu dhoofinayo degada magaalada Boosaaso si loogu iibiyo wadamada qaliiska madaxda Ethiopia iyo kooxda TPLF oo maanta lagu wado inuu shir dhaxdhaxaadin ugu furo magaalada Maqale ee gobolka Tigray iyo dad ku dhintay toogasho ka dhacday waqooyiga Darmka oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena waa subaxnimo jimcaha taariikhdu waxay ku beegantahay 10ka bisha 3aad ee Maarso 2023 Ifraah Ahmed Hussein ayaa la diyaaray mahadsanid warsoosaareena Saaka Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud markale subax wanaagsan dhigisteel ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faafsan cabsi xoogan ayaa ka taagan dalka Kenya iyo hoggaamiyaha mucaaradka waddankaasi Raila Odinga oo iclaamiyay kacdoon lagu ridayo dowladaasi Kenya waxa keenay warkani ka soo diray maslaxa Abu Karxaaji isagoo aad u caraysna garbiisana ay taagnaayeen xubno ku raay ah oo ka soo horjeeda hanaanka ay wax ku wado dawladda Kenya Raila Amolo Odinga wuxuu ku dhawaaqay in si rasmi ah ay u bilaabayaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu ridayo dawladda Kenya wuxuuna ku tilmaamay in sifo aan sharci ahayn dawladdan ay dalka ku qabsatay wuxuuna cadeeyay in guud ahaanba uu ka codsanayo shacab weynaha Kenya in dibadbaxyadaasi ay isugu soo baxaan oo maalin walba dalka Kenya ay ruxi doonaan wuxuu yiri waxaan ogsoonahay in dalkan taladiisa ay la wareegeen kuwo sharci aan ku joogin isla markaana waxa la gaaray xilligii aan iska dulqaadi lahayn uma dulqaadan doono waxa ay ku sameynayaan shacabkeena waxaana aan ku dhawaaqayaa maanta wixii ka dambeeya in ay inoo furan yihiin dibadbaxyada waaweyn oo guud ahaanba dalka ka dhacaya wuxuu fariin culus u diray dhaqaatiirta shaqaalaha dawladda qaybahooda kala duwan saraakiisha ammaanka kuwooda ugu muhiimsan iyo dhammaan cid kasta oo ka damqanaysa sida uu hadalka u dhigay waxa dalka ka socda Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in 20ka bishan dibadbaxa ugu weyn uu ka dhici doono dalkani Kenya magaalo kastaana inay diyaar garowdo looga baahan yahay inta ka horeysana magaalooyinka si isku mid ah ay u qaban doonaan dibadbaxyada looga soo horjeedo dawladda uu hoggaamiyo William Ruto oo Agosto 2022 la doortay cabsi badan ayaa taagan marka loo eego go'aankan xasaasiga ah ee ka soo baxay Raila Amolo Odinga waxa ciidamo badan la dhigay magaalooyin muhiim ah sida Nairobi iyo Kisumu si looga hortago rabshado halkaasi ka dhaca iyo in arbushaad ay sameeyaan taageerayaasha Raila Amolo Odinga Odinga inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo dawladdan uu culays badan saaro uuna ku dhawaaqo dibadbaxyo ka dhana haddana waxaa loo arkaa in uu ku baaqo riditaanka dawladda iyo sifo aan sharci ahayn oo dawladda uu ku sifeeyo in ay macquul tahay in arintan dawladda ay uga jawaabto qaab ciidan taasi oo culayska sii kordhin karta mas'uuliyiin badan oo dawladda Kenya xilal ka haya ayaa barahooda bulshada ku xardhaya in Raila Amolo Odinga uu ku jiro qarow isla markaana uu yahay nin daada ay aad uga daba timid shacab weynaha Kenyana ay ugu baaqayaan danahooda inay qabsadaan oo aysan waqti isaga sii lumin in fikradihiisa ay u meel mariyaan maslaxa Abu Karxaaji KNN Nairobi ciidamada Soomaaliland ayaa ishorta ku sameeyay dad shacab ah oo doonayay in ay sameeyaan dibadbaxyo ay ku taageerayaan shacabka reer Lascaanood waxa warkan la diyaaray Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud shacabka ku nool magaalada Burco ee gobolka aad ku dheer maamulka Soomaaliland ayaa xalay qayb ka mid ah magaaladaas waxa ay ka sameeyeen dibadbaxyo kooban inkastoo dibadbaxyadu uusan ballaarin hase yeeshee ciidamada maamulka Soomaaliland ee ku sugan gobolkaas tago dheer ayaa ku horimid dibadbaxyaas oo kala eryay ayagoon u adeegsaday rasaas nool nool dadkii shacabka ayaa isugu soo baxay magaaladaas Burco ee gobolka tago dheer maamulka Soomaaliland ayaa waxa ay dalbanayeen in aysan ogolaanin shacabka ku nool magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool
in la cabriyo maadaama yihiin shacab si nabad ah ku doonaya in ay helaan xurriyad iyo sidoo kale in ay helaan madax banaani kan maamulka Soomaaliland oo gaami Muuse Bihi Cabdi dad baxayaasha ayaa ku qeylinaya in ay san aqbalin kacdoonka iyo sidoo kale taadiga ciidamada maamulka Soomaaliland ka geysanaya magaalada Sanood dadka shacabka ayaa markaas iyo adeegsanayaan hubka noocyada kala duwana la saano xaaladeeda ayaa maalmi la soo dhaafay degna inkastoo dagaalo ay ka dhacayeen muddo ku dhow bil halkaasina uu ka dhashay qasaare kala duwan isugu jira dhimashii dhaawac maamulka Soomaaliland ee uu gaami Muuse Bihi Cabdi ayaa lagu eedeeyay in uu adeegsay shacabka magaalada La Saanood amarna ku siiyay ciidamada maamulkaas in la duqeyo meelaha ugu muhiimsan ee magaalada La Saanood sida xarumaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada ee dadka shacabka magaalada La Saanood ee hubkooda qaateen iskana difaaceen ciidamada maamulka Soomaaliland ee weerarada kala duwan ku soo qaaday fariisimaha dadka shacabka ee soo kalantay meelaha gudaha magaalada La Saanood ee xarunta gobolka Sool isku soo wadduba xaaladda magaalada La Saanood ee gobolka Sool ayaa degan inkastoo laga cabsii qabo in mar kale dagaal uu ka qarxo la dhaxay ciidamada maamulka Soomaaliland ee dadka shacabka ee La Saanood ee sababulaya Wasiirka arrimaha dibadda jaamacadda Carabta ayaa ka digay bi xireen hal dhinac ah oo ay dawladda Itoobiya ka wado wabiga Niil. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa la diyaara. Wasiirada arrimaha dibadda dawladaha qaybta ka jaamacadda Carabta ayaa waxay soo saareen digniin ku aadan bi xireenka halka dhinac ee dawladda Itoobiya ee ka wado wabiga Niil. Bayaan ay soo saareen wasiiradani ka dib shir ay ku yeesheen magaalada Qaahira waxay sheegeen in bi xireenka Itoobiya uu qatar weyn ku yahay ku tiisanaanta Masar ee biyaha wabiga Niil. Jaamacadda Carabtu waxay ballan qaadaysaa ayaa la yiri inay sii wadi doonto inay la xiriirto dhammaan dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah si ay u taageeraan geedi socodka nabadda iyo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale waxay sheegeen in si Masar aysan doonayn inay dalalka Carabta ku qanciso Itoobiya inay aqbasho heshiiska sharci oo ku saabsan buuxinta biyo xireenka wabiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda biyo xireenka ka dhigaysa wabiga Niil, taasi oo ay Masar cabsi ka qabto inay hoos u dhigto saamiga muhiimka ah ee ku leedahay biyaha wabiga. Isaga oo ka hadlayay shirka jaamacadaha Carabta ee Qaahira, wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu sheegay inuu doonayo in dalalka Carabta ay ku cadaadiyaan Itoobiya inay aqbasho mid ka mid ah xaaladaha tanaasulka ah ee loogu soo bandhigayo miiska wadaxaajoodka arrintani. Masar iyo Itoobiya waxay in muddaaba ka dhexeeyey muran ku aadan wabiga Niil, kaasoo Itoobiya ay doonayso inay u sameyso biyo xireen. Ku dhawaad 40,000 oo neef ayaa laga dhoofiyey dekedda magaalada Boosaaso si loogu iibgeeyo wadamada Khaliijka. Cali Cilmi Salaad ayaa noo faahfaahinaya. Puntland ayaa xalay waxay xoolo badan ay ka dhoofisay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo loo iibgeeyay wadamada Khaliijka. 35,000 oo neef oo isugu jira ari iyo geel ayaa xalay waxaa laga dhoofiyey dekedda magaalada Boosaaso, waxaana loo suuq geeyay wadamada Khaliijka. Madax ka tirsan maamulka Puntland ayaa goobjoog ka ahaa xilligii la qaaday xoolaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad iyo wasiirka dekedaha Yaasiin Axmed Faarax ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in micno weyn ay ugu fadhiso xoolahan laga qaaday dekedda magaalada Boosaaso oo loo iibgeeyay wadamada Qaliidka. Waa Ilaahay mahadiis, waxaan rabaa insha Allah inaan ugu hambalyeeyo dhammaan hawlwadeenada runtii iyo ilaalada amniga tikada sida maaratay shaqada habsamid leh ay u socoto, iyo dhammaan waxa weeye shaqaalaha customka oo runtii u heelan har iyo habeen inay waxa weeye shaqadu u socoto sida maaratay umada iyo customerka tikadu loo raali geliyo oo loogu adeego. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddada maaratay sanadkan inta ka dhimanna, waxaan rajaynaynaa tikadu expansion keedu inuu soo dhamaado. Runtii marka tikadan iyo tikada garacadba waxay diyaar u yihiin inay dhoofiyaan soo dejiyaan waxa weey kamiyad kasta oo dhanka exportiga iyo importiga ee way Ilaahay mahadiis. Runtii waqtiga shaqada tikaduhuna waxay noqon doonaan insha Allah muddo 24 saacad ah, sida maaratay hadda oo xilli habeen aanu joogno tikada magaalada Boosaaso ay ka dhoofiyaan xoolahii ariga geelbale. Waxaan rajaynaynaa iyaduna insha Allah tikada garacad oo iyaduna processka jidkeedina uu gabagabey yahay iyaduna inay marti geliso dhoofinta iyo dejinta muddo 24 saacad. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Xoolo geel iyo ariga isugu jira runtii dhismihii shaqada ayan dekeduna ay socoto runtii waa bogaadinayaa dadaalka iyo shaqada aan kala go'a lahayn wasaaradda dekedaha iyo howlwadeenada dekeda amniga iyo maamulkuba ay wadaan.
aan Puntland xoolaha ka dhoofi jiray badeecada ka soo dega jirtay dhawaan insha Allah taala waxa ku soo biiri doona macdanta macdanta oo dhulkan qani ku yahay oo in muddo ah si hab qana oo qeyr sharci ah oo aan nidaamsanayn ay isaga bixi jireen laakiin hadda waxa soo baxaya insha Allah taala si ku meel gaar ah qaab loo canshuuro qaab loo dhoofiyo qaab shatiyada loo bixiyo aan dakadaha iyo elaboradana si sharciyeysan shirkadaha sharciyeysan ay uga dhoofi doonaan macdanta waxaan rabnaa inay laba waji u baxdo waji dhoofina iyo waji process grana oo wadanka gudhiisa ah wadanka gudhiisa inay warshado yeesho macdanta lagu diyaariyo noocyadeeda kala duwan lagu process gareeyo wixii kale ee aan awoodo dhaqaale ay suura gali karin ay si sharciyeysan oo nidaamsan aan ay uga dhoofaan dakadaha iyo garoomada ee Puntland marka dhawaan arintaas insha Allah taala muddo gaaban gudaheed bay ku hirgali doonta marka xoolaha kaliya ma noqon doontay dakadu macdanta iyo adeegyada kale ee mineraliskan waa ka bixi doonaan aad baa u mahadsantahay asalaamu alaykum raxmatullah sanad walba ay marka la gaaro xilligan dakadaha dalka waxaa laga qaada xoolo badan si gaar ah Puntland iyo Somaliland kuwaas oo loo iibgeeyo wadamada qaliijka Madaxda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa maanta lagu wadaa inuu shir dhexdhexaadin ah uga furmo magaalada Maqale ee gobolka Tigreega waxaan wareysi arintaasii ku saabsan la yeelanay wariyaheena Cabdi Xakiin Gamadiid Waxaa Cabdi Nasir shirka maanta ayaa ka furmay magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega waana shirkii ugu horeeyay markaas rasmi ah lagu qabto goob markaas tii walaal badan ay raadiyeen oo kamid ah deegaanka Tigreega oo caasimadda shirkan oo markaas ahaa shir muddo la soo qaban qaabinay ayaa la filayaa in maanta uu si rasmi ah u furmo shirkan sidoo kale waxaa lagu bixiyay dadaallo badan sidii markaas uu u noqon lahaa mid heer kale iyadoo markaas uu noqon doono yar markii ugu horreysay in markaas loo muujiyo caalamka iyo sidoo kale shirka Pretoria ka dhacay goobjoogayaashii ama dhexdhexaadayaashii inay jiraan ashaaminaad markaas loo dhaca taasoo markaas kalsoonida lagu gelinaya beesha caalamka iyadoo marka shirka la filayo inay kasoo baxaan qodobo muhiim ah shirkan waxa uu socon doonaa inay markaas dhowr maalin madasha wadatashiga Itoobiya ayaa la yidhaahdaa madatashiga wadatashiga oo markaas waxaa soo booqabiyay komishanka habeynta qaranka waxaa qaasay isku dayi doonaan in ay mas-uuliyiinta labada markaas kala duwan ee markaas dad kala batalaya ay isugu yimaan doonaan sidoo kale ambassador Tashoma taga oo ah gudoomiyaha gudiga dib-u-heshiisiinta Itoobiya iyo madax kale ayaa markaas gaaray magaalada Maqale sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa inay maanta gaaraan si markaas uga qayb galaan shirka wadatashiga si ay yareeyaan loo xoojiyo in laga wada qayb qaato horumarka nabadda iyo dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya isla markaana la taabagaliyo yareeyaan nidaamka dib loogu soo celinayo nolol nabdoon oo waarta iyo in la taageero dadaallada loogu jiro nabadda iyo horumar waara oo markaas dalka lagu soo tabaalayo waa halgudhigyada maanta markaas shirka furmaya halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho markaana hadiyan eegno akhbaaraadka caalamka sir dad ah ayaa lagu dilay qaarna dhaawacyo halis ah ayaa ka soo gaaray toogasho ka dhacday waqooyiga Jarmalka warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in shilkan uu ka dhacay xarun diimeed abaar 9kii habeenimo ee xalay waqtiga Jarmalka wargeyska Binlin ayaa sheegay in 7 qof ay ku dhinteen 8 kalena ay dhaawacmeen afiyan u hadlay booliska ayaa ka gaabsaday inuu sheego tirada dadka la dilay waxa uuna sheegay in ujeedka weerarkani uu ahaa mid aan la ogeyn gudahan warkiisa ka aad kala socoteen idaacadda kulmiyeena waa naga inta